السلام عليكم ardayda sharafta leh meel walbaad joogtaan waxaan filayaa inaad soo fahamteen casharkii 19aad ee data analysis using Microsoft Excel oo aan ugu hadlaynay conditional formatting oo advanced ah ku soo dhawaada casharkii 20aad casharka 20aad waxaan ugu hadli doonaa wax loo yaqaano VLOOKUP oo ah vertical search v-da waxay u taagan tahay vertical column. Okay, look up tana waxay u taagan tahay search. Waa cashar aad muhiim waxaan filaa inaad casharkan fahmi doontaan ardada rabta inay wax bartaan oo u faa'iideyn doontaan. Waa tahay ardayda sharafta leh sida hordhacba aad ku maqasheen waxaan isla arkaynaa maanta wax loo yaqaano VLOOKUP. VLOOKUP ayaan isla arki doonaa. VLOOKUP ayaan isla arki doonaa. Okay, vertical search ayaa la yidhahdaa. V-da waxay u taagan tahay vertical. Look-up-tan waxay u taagan tahay search ayay u taagan tahay. Marka waxaan isla arkaynaa VLOOKUP macnaha waxaa waaye waxaad column wax ka dhex raadi ee meel kale ii geey. Tusaale ahaan column-kan wax ku jiro ayaad waxaad ka dhex raadinaysaa table-kan sheet-kan oo shaqaalaha yaallo ama meel kale ka dhex raadi. waxaa ujeedaa meeshan tirada magaca waaxda iyo mushaarka ii yaala soo maa halkan waxaa igu qoran tiro taxanayaal nambaro halkan waxaa igu qoran magacyo halkan waxaa igu qoran waaxda ay ka shaqeynayaan halkan mushaarkooda meel kale ama sheet kale ama isla sheetkan dhexdiisa meel ah ayaa waxaan rabaa in markii aan u yeero oo aan raadiyo tusaale ahaan arday 01 markaan raadiyo waxaan rabaa inuu ii soo baxo Axmed Ayax Abaar inuu ii soo baxaan rabaa Axmed Ayax Abaar inuu ii soo baxo ama waxaan rabaa marka arday 01 aan qoro inuu ii soo baxo shaqada iyo shaqaalaha inuu ii soo baxaan rabaa ama arday 1 markaan qoro inuu 850kaas mushaarka ii soo qoro ayaan rabaa. Hawshan marka waxaa fududeynaysa wax loo yaqaano VLOOKUP. bal marka hore waxaan sameynaa column-yadan ayaan soo koobiyeysanayaa halkaanaan dhiganayaa. Okay, halkaanaan dhiganayaa halkan ayaan dhiganayaa waayahay waxaan rabaa marka halkan tirada ay igu qoran tahay hoosteeda halka loo yaqaano I2 halka loo yaqaano I2 ama selka aan joogo waa I2gan ayaan waxaan ku qoranayaa arday 01 tusaale ahaan arday 01 ama arday 06 ama arday 010 waxaad doontidba nambarada ku qoran waxaan rabaa marka inaan base ka dhigta markii arday 01 aan dhaho inuu halkan magaciisii ii soo geliyo meeshan magaciisa ii soo geliyo ama waaxdii uu ka shaqeynayo ii soo geliyo ama mushaarka ii soo geliyo haddii aan isbedelana arday 1kan aan bedelana sidoo kale uu xogtii bedelo sameynana marka meesha waxaan rabaa hadda magaca inuu ii soo baxo arday 01 markaan qoro in ardaygan 01 magaciisu Axmed Ayax Abaar ah uu ii soo qoro maxaan dhahayaa marka waxaan qorayaa equal VLOOKUP markaan VLOOKUP aan taabtaba VL markaan taabtaba VLOOKUP aa ii soo baxayso tab ayaan dhahayaa ama VLOOKUP-ta meesha ku qoranta double click dhahayaa tab markaan dhaho waxaa ii soo samaysmay bracketka marka VLOOKUP wuxuu ku shaqeeyaa dhowr qaybood oo kala ah lookup value macnaha wax aad raadinaysid maxay tahay oo ah
arday 01 ayaan raadinayaa table array oo ah meesha aad ka raadinaysid oo noo noqon doonto tablekan oo dhan jadwalkan oo dhan column index oo noo noqon doonto columnka aad wax ka raadinaysid lambarkiisa columnka lambar ayuu leeyahay oo ah eedan tirada waxay noogu jirtaa columnka koowaad magaca wuxuu noogu jira columnka labaad waaxda columnka saddexaad mushaarkana columnka afaraad sidoo kale index number range look up oo ah exact meesha laga raadinayo okay hadda marka wuxuu noo joogaa look up value waxaan raadinayna maxaa waaye arday 1 aan raadinayna arday 1 xaguu noogu jiraa i2 ama keligaan ku siinayaa arday 1 ayaan raadinayaa hakadan dhaha marka comma markaan dhaho wuxuu igeenayaa table array sida ujeedid wuxuu isoo saarayaa table array waa sida aan kugu celiyo look up value meesha wax laga raadinayo oo ah li2 table array oo ah tableka dhan column index oo ah column kasta magaca numberka uu leeyahay okay aan isla fiirina marka soo marka i2 aan dooranay i2 markaan dooranay waxaan dooranaynaa marka hadda waxaa waaye table array aan nagala rabaa tableka dhan ayaan dooranayaa markaan doorto tablekii a1 ilaa d11 waa tablekii oo dhan ayaan doortay sida ujeedid waa a1 ilaa iyo d12 okay intaa markaa qortid si hadhow formulaha aysan kaaga dhaqdhaqaaqin waxaan isticmaali doonaa wax la yidhahdo absolute reference iyo relative reference yaa jiro hadduu ilaa yidhaahdo cashar gooni ah ayaan mustaqbalka kasoo samayn doonaa laakiin micnaheeda waxa waaye in formulaha uu kaa dhaqaaqin markii aad formulaha koobiyeysatid in aysan isbedelin oo formulaha aysan soo saarin for example a1 d2 11 soo maaha in aysan soo saarin d2 alifax noocaas ah soo marka waa xirayna si aan u xirno f4 oo keyboardka ayaan taabanaynaa marka columnka iyo rowgiya labada dhinac waxaa laga geliyey calaamad doolarka laga geliyey macnaha columnka magaciisana waa la xiray la dhaha macnaha waxaa laga geliyey dollar sign row numberkiina waxaa la geliyey dollar sign labada dhinac marka formulaga waxay noqon doontaa formula haddii la koobiyey aanan dhaqaaqi doonin comma aan dhihi doona marka column index sida idiin sheegay columnkan a waxaa waye number 1 columnkan b waa number 2 magaca wuxuu noogu jira number 2 waaxda number 3 mushaarka number 4 xagee hadda ka raadinayna anaga magacaan ka raadinayna magaca xagee waaye waa 2 soo maha 2 aan dhahaynaa 2 comma aan dhahaynaa marka comma markaan dhahno waa exact match meesha dhabta aan ka raadinayno true false aan soo baxaya inta badan false aan leenahay ama 0 aan iska qori doonaa si false aan u dhahno hoos imaw waa false ken taab taabo marka false aan soo baxaysa ama 0 iska dhigi kartaa labadaba false marka aan dhahno bracketkii ayaan ku soo xiri doonaa waa kan marka formulaha aan qornay waa kana formula aan qornay waa magaca aan tagnay v look up waxaa iga raadisaa arday 1 waxaa iga raadisaa jadwalka dhan tablekan oo halkan noo yaalay kadibna 2 columnka 2 noogu dhex raadi false oo waxaa la yidhahdaa exact match in raadin dhab ah lagu soo raadiyo soo waxaan dhihi doonaa inter markaan dhahno meesha magacii waxaa noogu soo baxday sidaa ujeediin waxaa noogu soo baxay axmed ayax abaar ayaa noogu soo baxay soo marka haddii aan bedelo ama aan soo koobiyeysto formulahan aan soo koobiyeysto oo meesha arday 1ka aan ku qoro arday 02 aan ku qoro waxaa ii soo baxaya warsame waran weershe waa ka warsame waran weershe arday 1ka haddii aan bedelo arday 10 maxaa ii soo bixi doono waxaa ii soo bixi doono maryan munaafiq meygag ay soo bixi doonto soo marka aan ka dhigo arday 10 aan ka dhigo maxaa ii soo baxay halka magac maxaa ii soo baxay maryan munaafiq meygag aa ii soo baxay sida aad u jeedid soo marka waa ka waaxda haddaa ka dhex raadinaysid just sidoo kale
equal v lookup taa baa leedahay arday 01 igu dhufo koma ii dheh taybalka dhan iga dhex raadi taybalka markaa iga dhex raadinaysa haddana xagga iga raadine waaxda xaggee noogu jirtaa waa column koowaad labaad columnka saddexaad meeshan intaadan column saddexaad aadan dhihin xiro f4 ha ilmaamin absolute reference ha ilmaamin hakad dheh columnka saddexaad noogu dhex raadi markaan hakad dheh eber aan iska isticmaalanaa markii baalsiga bedelkeedii waxaan raacinanaa eber bracketkaa xiraynaa then waxaan dhihi doonaa eber maxaa ii soo baxay maaliyadda ayaa ii soo baxay okay hadhow haddii aragtid waa koobiyeynaysaa marka okay maaliyadda ayaa ii soo baxay laakiin haddii ka waran labadaba waxay ahayn maaliyadda arday 1 muxuu noo ahaa arday 02 wuxuu noo ahaa maaliyadda arday 10na maaliyaddu noo ahaa hadda aan arday ku bedelno 06 arday 06 igu bedel maxaa dhici doona wuu isbedelaa bugaagta magacin waa isbedelay marka vlookup waa shaqo aad u badan oo culus oo muhiim ah oo excelka waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid ah intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeynaynaa vlookup vertical search aadaa u mahadsantihiin muuqaalka sheer garaya si aan waxyaabo badan u sharaxno thank you very much